Umar Hassan waxaan ahay macallinka koowaad ee xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya. Magacaygu waa macallin Daawud Abshir Faanka, kana mid ah ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliya waqtiyadii 96 ilaa 2005. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in ilmo yaryar oo iskuulo aan kasoo wadnay trainingkoodana muddo 2 sano ku dhawaad uu soo socday in maanta Under 17 qaranka Soomaaliya ay matalaan inaan qayb ka qaato. Magacaygu waa Cusmaan Salaad Cabdi, waxaan ka imaaday iskuulka Muqdisho, waxaana matalaya hadda ciyaartooda qaranka Under 17-ka, waxaana ka ciyaaraa booska labarka tobnaad. Magacaygu waa Deeq Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Deeq Macalin Dare. National team waxaan ugu soo biirinay adiga Elman, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inaan guul u soo hoyno oo koobka intaan keenno insha Allah. Soomaaliya noolaat. Magacaygu waa Ayuub Cabdullaahi Bashiir, waxaana ka imaaday naadiga Petrolka, waxaan rajaynaa sanadkan hadduu Ilaahay gaarsiiyo inaan guul weyn u soo hoyno xulka qaranka Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Abuukar, ana socday iskuulka Benadir Zone, waan ku faraxsanahay inaan maanta matalo 17 jirada, waxaan ka ciyaaraa booska weerarka insha Allah sanadkan waxaan keeni doonaa guul. Magacaygu waa Cali Maxamed Xasan, ka socda kooxda Eagan, matalaya xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan farxad iyo markuu wareys ah matalayo xulka qaranka Soomaaliya, insha Allah waxaan rajeeyaa guul ummadda Soomaaliyeed oo ku xigtana inala soo laabano. Magacaygu Cabdikariin Axmed Miiri Makaraan, iskuulka waxaa laga soo xulay Abi Xaniifa. Waxaan rajaynayaa waddankeena guul u keeno. Waa Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed, ka socda kooxda kubadda cagta Horseed. Waan ku faraxsanahay inaan matalo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, waxaan rajaynayaa guul la taaban karo inaan kasoo weyno. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen, iskoolkaaan ciyaareynay koobka ciyaareynay aan soo xulay, haatana waxaan kusoonaa qarankeena Soomaaliya. Maadaama dhulkeena ay matalayno, waxaan laga rabaa inaan waddankeena si fiican u soo matalno, adhiga u soo ciyaarno, haatana waxaan rajaynaynaa guul inaan soo gaarno insha Allah. Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gaawuur, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, waxaa ka socdaa naadiga kooxda Waxool. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo qaranka 17 sano jirka insha Allah guul aan rajeeyo. Magacaygu waa Cabdulla Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaan matalo xulkayga qaranka Soomaaliya insha Allah sanadkan guul. Magacaygu waa Axmed Cali Maxamed oo ka tirsan naadiga Madaroka, khaasatan ka ciyaaro booska khadka dhexe. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, inkastoo aan baxayno qaran nashinaale oo u socono dalka Burundi, waxaan rajaynaynaa guul inaan ka keenno insha Allah. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Xasan, ka imaaday iskuul Boday, waa ku faraxsanahay inaan matalo qaranka, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Magacaygu waa Xamiis Xasan Warsame, waxaan xulka ugu imaaday kooxda Jinyo, waxaan insha Allah xulka waxaan rajaynayaa guul. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Axmed, ka socda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waxaan u socdaa xulka qaranka Soomaaliya Under 17-ka, waxaan jeclahay inaan guul ka keeno insha Allah. Magacaygu waa Cali Xasan Ciise Cali Joos, waxaa ka imaaday naadiga Juniorka Jinyo, waxaan ku faraxsanahay inaan matalo qaranka Soomaaliya. Ismaaciil Suleyman Cabdi, kan socda tartanka qaxootiga tartanka qaxootiga Barakaca, waxaan matalayaa dalkayga hooyo Soomaaliya, waxaan rajaynayaa guul. Magacaygu waa Hanad Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka imaaday oo laga soo xulay iskuulka Antiodag Primary Secondary School, waxaan ku faraxsanahay inaan matalo maanta xulka qaranka Under 17. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xasan, ka socda iskuul Banaadirson, matalaya xulka qaranka Under 17-ka, waxaan ummadda Soomaaliyeed rajaynayaa inaan guul u keeni doono insha Allah. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Xuseen, oo ka socda iskuulka Banaadirson, sanadkan waxaa jaanis u helay inaan matalo xulkii qaranka dalka Soomaaliya Under 17-ka, sanadkan waxaan rajaynayaa isbeddel cusub iyo guul. Anigoo magacaygu Cabdul Faarax Yuusuf, waxaan ka imaaday iskoolka Qasabka, waxaan matali doonaa qarankeena Soomaaliya Under 17-ka, waxaan u rajaynayaa qarankeyga Soomaaliya inaan guul u keeno. Bismillaah. Magacaygu waa Deeq Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Deeq Macalin Dare. National team waxaan ugu soo biirinay adiga. Magacaygu waa Shikiri Axmed Maxamed Shikiri Alqa, tartanka waxaan ka imaaday iskuulka Barbe oo ku yaala Dharkeeley, waxaa koobkin loo qabtay 2016. Marka waan ku faraxsanahay inaan matalo qaranka Under 17-ka, waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaan guul weyn u soo hoyno oo aan noqono dad isbeddel doona insha Allah.